بسم الله الرحمن الرحيم إلهي ودي سيقرنا يا ضدك يا سكو يا ضدك سكو أفقرت ضدك يا سكو يا إن سكو أفقرت وبهين الموت يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبان دماتي السلام يا ملك ستاتو فيهم السلام يا دمان موادي سودو هذا أنا صاحب أرض صاحب السلام يا سودو سودان يا هو يزود سودو ودنا دمانتي سودو ودنا دمانتي ها وقت دودي مدوري سين دودي مدوري سين عاو تعيلة هي وقت سلام يا أنا كوا هاك ما هاد لين أنا كاين وهاي أنا كاين ما هاد لين أنا كوا دودي تدخل سوي كهد لي يوم كانوا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو هنا عبري سوا قاد من دمان تجنس السلامي تسود وهذا ميت بضعة وحساسية هي كان على جدك بلاس ومال اللي انت كان على جدك بلاس ومال اللي انت بيزا ضد دا يدور يسين حتى فائدين من كيبا كبير يسين من كيبا هذا العداء من كيبا وحدنا يوشاقي من كيبا بينا يوشاقي يا انك استود دود انك استود دود شبه يرتين جيبين وضاقي عرين مسكين كعاول لسول لبوية وادو اللي نفلق لسوت بي ما لا مغلي تعاد ما مغليسا سعود كوا قابين عبد الله سكيو او عبد الله سكيو صاحب ادم قصاي عبد الله ادم صاحب خسرامي ني معودكيغا خلدن ني بول ايرفون كاي دوبتي بل يرسوغا يرسوغا بل حق عودكا بلانكا بل دبلانكا ايراغا جي يرسوغا علم يرسوغا ني سوت لو رنت لو واد قيل حساب هو صاد البال لي كورنت في عاوم حات راه عد متشدو يا سناد ولا سن ميو هلو وارمي كودكي غو سيده تو ايمي كودكي غو عادي مي ايمي عادي مي سو غاليه ها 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 وراد بني سلام يا دمان تين دال يرو سيو ود دواد ميل كستو اجوكتين nimay yow dooda la qabtay horta dooda inuu baahneen weeyey dooda inuu baahneen weeyey in odayaasho mar la score keeno odayaasho mar inay wareystaan laakiin Faisal Cali Waraabe ninkii la ilaahay doodi badiyay gari lahayd bay taqaana nimay wallahi billahi Faisal Cali maaha war dhalinyaro ilaahay bay ku dheeriyay qabyaalada in ka baxno waxayna dilay waa qabyaalad weeyey waxayna dilay almisa walaal aad badantay waxayna dilay waa qabyaalad weeyey waxa ina dilay waa qabyaalad mujaahid Faisal Cali Waraabe wallahi mujaahid keenay weyn inaanu doorana weeyinayo ninkaasi waa geesi wuxuu xiray labada nin ay la saraxaanba qabyaalad bay wadaan buu Faisal wuxuu xiray laakiin aanu qabyaalad ma wado ya wallahi billahi wuu ustaad ku caadi ma nu sultaan ka doorano nimay ilaahay bay ku dheeriyeen doorano
aynu dooranno Faisal Cali Waraabe, aynu dooranno ninkaas waa mujaahid weeye, ninkaas dhowr jeero horebe hadduu Alle idinki leeyahay, dhowr jeero horebe ninkaas hadduu Alle idinki leeyahay guldareystay. Sanadka maanta wuxuu noo baahan yahay Faisal, inaku noo baahan yahay haddaynu dhalinyarnahay, waayo nin kasta wuxuu taageersan yahay, adeerka buu taageersan yahay. Haddaynu iska dayno adeer taageer iyo nin jiraysi, nin baa iska daba ordaysa, bal nin baa iska daba ordayna ka war, adeerka baa iska daba ordaysa, adeerka horta ku geynaya dad, adeerka hadda daba cararti, adeerka hadda cadaabta galo meel la gelaysa, adeerka cadaabta yaare hed. Run aan isku sheegno, run aan isku sheegno, Ilaahay baa ku dheeriyay Faisal Cali Waraabe aan doorano mujaahid ka mujaahid ku dhalay ee geesiga ay hadalka cadle ya ninkaas uu hadal cadi wax wallahi qodobba muhiim u ka hadlay tabaaraka qodobba muhiim u ka hadlay daacad kama aha nayaanay wallahi daacad baa ka tiib leh laakiin horta ninka caawo bartan dalis kugu tagay waxa weeye wa ciro ninka ciro wa nin miskiina ciro ninka ciro wa nin af gaaban halka ciro inaan aan u caawo wada fadhiyo lahaa bay ahaan lahayd labadaba ma maagi lahaa labadaba waan caayi lahaa wallah ya hard talk bed baas hard talk bed dhagaal iska garaacay labada dhagood baa isku goynayay laakiin way isku jiiminayay ninka la yiraahdo Faisal Cali Waraabe iyo ninka la yiraahdo Muuse Bixi way isku jiiminayeen Faisal afka dowladdu uu ku hadlay daba niyo run aan idiin sheegne run aan idiin sheega Faisal Cali Waraabe afka dowladdu uu ku hadlay abta Hordogaan abta aad baa ku salaamaya abta qaali abta aad baa ku salaamaya Hordogaan soo dhow waa nigu ninka Faisal waa balaayo laakiin daniyo wax isku tagen cirays isku tagen caaw saw waxaan gaabigood yararkan waxaan arkay iyagoo dala dhaarinaya iyo balaayo arkay oo leeyahay dooda wax weeye waa dood dhaxa hadday dhaxtay maxay isku tagayeen odaygii cirre miskiinkaabay deetaas ugu tageen xitaa waxay yidhaahdeen labadooda waxay yidhaahdeen cirre waa beenti bay yidhaahdeen safiirba maahaba war cirre safiir buu ahaa annaga ruuska joognay cirre waa nin safiir weeye waa nin sharaf leh cirre wallahi billahi laakiin caawin labadii oday waa dawas ugu tageen cirro way cadaabeen ya wallahi way isku tageen inaa dawas ugu tageen nimo yahow war saaq laba nin daga xeer war dheer garado in dheer garado wallahi odayga adeerka caawo wala isku tageeyo billahi taala sidaadi dadhagaan soo qaado iro waa la isku tagay ciro wuxuu baahan yahay hiil buu baahan yahay iyo tv kale uu baahan yahay waa nin af gaaban waa nin miskiina midda kale labaduba way caayeen labada ninba way caayeen Muuse Bixina ciro wuu caayay Ilaahay bayna dilayay ninka la yiraahdo Faisal Cali Waraabena wuu caayay wuxuu ninka Muuse Bixi la yiraahdo wuxuu ciro wuu iska qosaa adu maxaad laa Muusetay ma ku dhaaw adugu Muuse afka maxaad la taagaysaa shaaga fuurka ugu taagaysa Muuse ma ku yiraahdo maxaa Muuse horta ku uray adiga Muuse waxaan u uray ma weydiiyo ciro ninkan ciro waa miskiin niyo nimayo war ninkii ciro caawa la cadaabay wallahi ninkii ciro caawa daaqad bay kala buudiyay Faisal Cali Waraabena wuxuu ku yiraahdo ciro waa tuug buur waa tuug ciro waa tuug buu yiri ciro waa tuug waa khiyaano lay buu yiri wuxuu kaga fiican yahay ciro xagga khiyaanadu deeg deeg kaga fiican yahay marka ninka la yiraahdo Faisal Cali Waraabe horta wadal cadaa caawa si wuxuu hadlayay si geesinimo maayo horta ninka la yiraahdo Faisal Cali Waraabe wuxuu hadlayay si geesinimo buu dhow hadlayay laakiin garabka wuxuu saarayay Ilaahay bana dilayay Muuse Bixi buu garabka saarayay ma aanu marka hadda ninka ni horta mu horta Faisal Cali Waraabe horta murtan bal ee Faisal Cali Waraabe horta mu ogi inuu musharax yahay saafki dowladdu horta ku hadlay horta Faisal na Faisal waa nin hadal cad in Faisal de Faisal wuxuu isku wada dad buu iska caayay moogta jooji ha isku dirin ragga waa ilmaadeer waa marka anagu maxaanay ma noolay haddaad leedahay ragga isku dirin ragga waa ilmaadeer anagu maxaanay marka anagu ma garacto ma dhalay baan waa ku sidii waxay ku hadlayeen odayaashu caawa waxay ku hadlayeen unba wax ka soo qaadanaynaa qodobba muhiimayn da ka soo qaadanaynaa waxyaabay ku hadlayeen een walida waxay nagu jiraan maanaya deena jiraysiga baa deena nagu jira caawa runta sheegtaydu waxa qaar maxaan ka xumaaday maadaama Soomaaliland aan ka hadlo inaa Soomaaliland wax kaala idinku waxaad rabtaan inta sagaash ka baddeen qaad weyn ka hadlo maalin kasta waxaad rabtaan deena qaad weyn ka hadlo qaad weyn maago qaad weyn caayo doomad rabtaan meeshan ku dhashay waa Soomaaliland Soomaaliland weyn ka hadlo weey waxyaaba runta ay deena ka hadlo runta inay deen sheega weeye qabyaaliyiin baa tin dabaayil baa idin dilay had wallahi reer Soomaaliland qabyaaliyiin baa idin qabaayil baa idin dilay waayo waayo in cusbiyada dhamaasaa weego xusbiyada dhanba saawada eego yar iyo weyn
ugu yara intan leeg 10 jirka 18 jirka 14 jirka nin kasta duu taageersan yahay adeerkii wadi taageersan yahay nin adeerkii taageersan walaahi ma jiro anaga ayra waa miskiin waa nin miskiin waa naf gaaban labadooda way sheegeen labadooda way sheegeen waxa dhayn cirro waa nin miskiin wallahi faysaliye billahi talaahi mucaarid ahaan uma hadlin ilaahay bay nadilayee mucaarid ahaan faysali uma hadlin faysali wuxuu hadlay ku xumeen ninka cirro la yiraahdo ninka cabdiraxmaan cirro la yiraahdo ku xumee ayuu u hadliyey ninka faysali yiraahdo marka faysal hadduu idinkii leeyahay odaga faysal adeerkay isagu waa free de isagu xiriyaha dowladdu galaaba laygu dhimo ogti laakiin ma aheen caawo labaduba ma aheen inay caayaan ma aheen labaduba inay caayaan cirro inay caayaan ma aheen midna wuxuu ku yihi cirro waa iska qosashay buu ku yihi midna midna wuxuu ku yihi tuug baad oo khiyaanola oo dalka dhacda ya dhii wallahi idiyo dameen la wixii nabagebiginaba walanwada buufinaya gebigii nabagebiginaba walanwada buufinaya haddaa mid baan ii sheegaya anu doodaa marka saddexdii nin markaan isku eegay horta ninka layidhaaho ciro waa daacad weeye ninka layidhaaho ii sheeg mujaahid muuse biixina waa nin qab ku jirto qab baa ku jirta wuu isla weeyahay af ku taagayaa xitaa heestii calanka somaliland xitaa muu saarin laabta gacanta muu saarin bal fiidiyogan gaadhsiiyey horta adeerkay horta muuse biixi fiidiyo uga weynaad gaadhsiisiin adeerkay muuse biixi aad ku tiraadeen adeer muuse biixiyow marka lagu jiro heesta lagu jiro calanka somaliland taadeer maxaa isla adkaynaysa meesha waa somaliland tibe halkaa xabadka gacanta saaro isyaro dibci daadeer waa kusiyada muuse ya wallahi muuse cadaab waa waxbaa ka dhacay caawdhiyon muna dee muna ays anugu maxaan ka hadlay haddaa maanaa idhi rag haddaama qadaadu weyn baan idhi waa ku sidiyey saddex nin dood baa loo qabtay dooda loo qabtay waa inaynu waxyaabihii aynu ka faa'idaysanay imise horta waxba horta maydin fahmin bi ortamaxaa idin ka siiya tama dameeraati doodan wixii loo qabtay waayo doodan wixii loo qabtay waa shacabka reer somaliland weye inagu ka midnay inagu adigoo daawanaya anugu ayn ka midnahay dee inaynu fahanno oo saddexdaa nin waxay ku kala guuraysteen aan caawa cadayno soo maaha saddexdaa nin waxay ku kala guuleysteen aynu cadayno inaan war ninkaasay kolley ila qurux badan tahay ma fahantay horta soo qura aha wallaahi billaahi kharashow wallaahi dheergaradow odaga wuxuu u baahan yahay wallaahi inuu isjilciyo ayuu odaga u baahan yahay maogta laakiin faysal hadaladiisa waxaa ka mid ahaa hadallo aad qurux badan baa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa adwaala idinkii leeyay anugu waxaan dhisayaa buu ihi waddan baan dhisayaa waxaa lagu ihi ka waran soomaaliya soomaaliya daanu soomaaliya bartama wixii caawimaad ndagu dirayaa bu wixii caawimaa buskud iyo nanaca iyo sharabaadada iyo halkanaan uga dirayaa buu ihi lakiin anu ma tegayo oo tuuganimo iyo khaayinimo anugu ma tegayo buu haa doodu walaal sidii ma ahayn ayaanay la filayay ma ahayn doodiba waxay noqotay dooday doodayaan kulmiye oo wada socda muuse biixi iyo ninka layidhaaho nii sheeg faysal cali waraabe isku gooni bay ahayeen waxay kusoo tala galeenba caawa inay cirada ay ka xanaajiyaan war camiro ayo aad ba ku salaamaya war camiro ayo sunnaki isku ogen wadani sunnaki wadani isku ogeyn waxay faysal ma caawa faysal baa ku bedelay taw war dadkii faysal buu wada bedelayey bal waxaa soo qartaan lambar wan soo qora inta faysal deba taageersan oo caawa lambar wan soo qora inta taageersan mujaahidka aan gaban faysal cali waraabe lambar wan bal deebal soo qora bal codkeenu caawa tirinayna bal ninka bal dadku ay dimise weli waxaad ugu jirada qabyaaliddii iyo wixii baad ugu jirta dee aanba faysal baan qaatay wallaahi jabkaaguba jabkaaguba waa faysal life lasoo gal faysal life lasoo gal jabkaaguba weeyiba faysal waa balaayo labadii oday gaas u kiciya gaasta gaasta war waxaan waxba mahayaa magla war waxaan waa sidoodii beentoodii unbay noo wadaano waa sidoodii unba iska leeyahay ya wallaahi billaahi odagu caadi maaha odagu caadi maaha waxaa lagu yihi ka waran faysal ow dowladdaada adigu dowladdiiba adda soo dhisaysaa wuxuu yihi dee anuma soo dhisayo nin beri hore ku dhacay siyaasadda oo la eriyey anuma soo dhisayo waxaan soo dhisayay rag cusub wajiyaal cusub dad cusub baan idiin keenaya aydin ka hor keenaya laakiin faysal wuxuu ku hadlayey markanu ilaahay ka baqno wuxuu ku hadlayey afka kulmiyo ku hadlayey faysal ilaahay markan ka baqno ilaahay bay na dilayey wallaahi garxaajisow war garxaajisow garxaajisow ninkaa doorta kolleyba haddaad rabtiin qabiil dee inaad wax ku doorotiin
kolleyba deelan qabiil baad ku dooranaysaan, idinka iyo fays iyo iyo ninkan musabixi la yidhaahay adeerayaal doorta, ninkaa la doorta Faysal Cali Waraabe nimayo. In badan buu wallahi odaygaa Faysal Cali Waraabe wallahi idin sugay ya odaygaa Faysal la doorto. I don't believe guys Faysal kula oday yaad aaminsantay haddaad Faysal Cali Waraabe ande aamir weydi marka yaad aaminsantay marka warunu Faysal waan aaminay, Faysal waa libaax, Faysal waa balaayo. Maanta kadib anuu Faysal baa mar u ololeynayaaba ya, laakiin nin Faysal waxaan ka waayay odayga adeerka inta Faysal Cali Waraabe waxaan ka waayay nin Faysal oo meel istaag. Faysal oo dowladda iskaga dhex baxay dowladda aan taageeraysi iska daa Faysal oo meel istaag oo adigu Faysal oo soo sarax oo Muuse Biixi ku tuf oo Siilaayo ku tuf oo dowladda dacan baare maalin kasta dowladdii buu amaanaya daba socdaa ya. Faysal caawa waa iscadiyey, war Faysal waa rijaal, Faysal waa rijaal oo wuxuu dhaama sidii inay dadka dambeen u shaqsheega anu been ma sheegay yuri anu nin been sheegay ma hii buuri anu ma hii buuri nin been sheega Faysal Cali Waraabe. Soomaalila uma baahna aftirisiye, waxay u baahan tahay nin adag oo karti leh. Ninka adag ee kartida leh ee aqoonta leh waxa weeye waa Faysal Cali Waraabe weeye. Haddaad rabtiin nin aqoon leh, haan Muuse Biixi maxaa ku dooranaysaa? Heesta calankaba saaba mu oranbe laabtaama isaga saareba deeg deeg gacanta ni adeer fays waniyo waniyo Muuse Biixi adeer istiji waniyo Muuse Biixi adeer istiji wani ninka Muuse Biixi ku dhahde in istiji niyo horta Muuse Biixi dadka horta codka muxuu kaga rabaa ma qori caaradii buu kaga rabaa ma bariyo kaga rabaa horta muxuu kaga rabaa horta Soomaaliland cod ninka ilaawda Faysal Cali Waraabe ninka ilaawda Muuse Biixi Ilyas oo aad u yaad codkaaga siinaysa tanu codkayga anu waxaan siinayaa ninka ilaa ciran siinayaa niyo ninka miskiinka waxaan siinayaa niyo anu codkayga waxaan siinayaa ninka ciran la yiraahdo anu codkayga siinayaa anay go'aankaygu waa cadiyahay ninkaanu ciran daa taageersanay ama dhaco ama daa soo buxo anu ciran taageersanay haduu dhacana xisbiga waan ka baxayaaba de haduu dhacana xisbiga waan ka baxayaabo Faysal baan u tagayaa Faysal baa iska hoos dhiganaya anu go'aayo mise wuxuu uu ka qanacsanayahay hal mar had xaweyna ciidaha laga yaabaa Ilyas Cadi daaru yar wadani baan bashiiro anu nin weyn baan ahaa nin wadaniyeysan baan u ahay anu waan wadaniyeysanay gabigayga war saaxiibtaana yaanaya jalo waad isku dhacaysan Muuse waa bilaa aqoon xoog iyo qabyaalad ayuu waana horta Muuse Biixi niyow wallahi horta inta Muuse ku diiday horta reer kulmiyow reer kulmiyow horta anagu idin caayimeen horta idinku waad nacaydaan oo xitaa iyadoo life lagu jiro oo dood lagu jiro oo meel golaade la taagan yahay buu ninkiina dhan ee musharaxa yiri cirra wuu iska qoslaa eeg waas waa ceeb weeye nin siyaasiya oo diblomaasiya oo aqoon leh oo TV gu jira oo life ah oo yaryar cid kasta ay daawanayaan ninkii kasoo horjeeday hadduu caayo ninkaas meesha waxba kuma hayo eeg cirra cidna muu caayin war qabyaalada joojiya waa nooc ma maabar yunis bay baadna haysataa anagu nina bar jeclaa waanahay ruucan muwa idinku qabyaalada dee joojiya oo Sacad Muuse kaale taageera in cirro taageera Sacad Muuse kaale cirro dee taageera oo ka kaale daad radin dee ka kaale waxaan maxay ahay nimayo ninkaas uu taageerinaa liidaha ni miskiinka cirro wallahi inuu cirro taageersan yahay wallahi maanta hadaan dhinto cirro taageersan anagu iyo ninka miskiinka ee la iska caayayo ee wax kasta ee lagu leeyay waxa loo doroonayn baan ku sheegayaa ninka ilaa Faysal Cali Waraabe dalkeenu waa dal qabyaaliyeed weeye, dadku waa jaahiliin, weli dadku waa du'aale ninkii leeyahay weli maydun gaarin halkii one man one vote maydun gaarin jaahiliin baad tihiin laabto dhagax idiin fadhiyaa ninkasta adeerkiiba tuurta ku sitaa waxaan eeganimayo ninkasta adeerkiiba tuurta ku sitaa bal kasoo daadaga ni adeerada iyo waxaan kasoo daadago is cadeeyo nimayo aynu doorana niyo nin aynu doorana sharaf leh ninka sharafta lahayd aan dooranayna waa ninka erre la yiraahdo iska amsan be iska mikiin iska miskiin kan cidna caay cidna dhibeen be ya eb way ina la ayama erro waa miskiin wallahi war erro waa miskiin wallahi wa billahi wa tallah labadan nin way soo heshiyeen Faysal wuxuu ka soo baxay guriga madaxtooyada daga soo baxay xaalay baan arkay Faysal isaga madaxtooyada ku jira madaxtooyadu xaalay ka afuriyo Faysal Cali Waraabe marka Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlaa afka madaxtooyada ay ku aaso ku hadlaa marka waan cambaareyna nimayo waan cambaareyna anagu Faysal Cali Waraabe waan cambaareyna Faysal Hussein kumoodi namaad noqon dadka adeer iska caayisa hadduu leedin kili daafad ku hadlaysan waafi kulmiyo wuxuu Muuse dhaawanaysa walaal waa runtii kulli anagu Muuse daas mid baanayo
muuse anaga waxaan isku taageertay laakiin erreen ku diidanay noodayga talo iyo rabcu ku ar wadani waxaad u taagartay amniga ayay gartay. War horta waxaad weydiiyey waa iska caday saaxiib, aad ba shaalay siinaya ayaad tuurta ku sideed. Dee anu haddaan siinayo tuurta ku sitay shalay toolay, haddana adeer anu siinayo tuurta ku sitay aan taageeray aniga maad ku dayanaysaa maanta? Oo adigu ma tiun baad wadaan weeye, adigu ma tiun baad wixii meel laga gudbay, wixii meel laga gudbay. Midda kale waxaad iisa niyo ninkaas ciro waa quun yar socod, waa ciro waa quun yar socod, wallahi cabdiftaax ciro waa quun yar socod, ciro waa miskiin, waa nin ilaahay weeye cironi, waa nin ilaahay wallahi billah ya wani ilaahay cironiyo ninka ciraad dee la daayey rogu fashilmay hadduu miskiin labaduba way fashilmeen. Cira iyo ninka la yidhaaho Faisal Calo, cira iyo ninka la yidhaaho Sheekh Musabbihi labaduba de way fashilmeen. Oo adigu caqligaaga, adigu caqligaaga daah kaasoo ma ninka la yidhaaho Faisal Calo waraabe baad la soo gelin lahayd life. Faisalo markii horeba khaatiyaan laga taagan yahay wada hadala baad bay life la soo galeen life. Halo Sacad iyo Quruxley soo dhawow life bay la galeen oo akhru labadiiba ku direen labadiiba gaas u kiciyey macaanka ku kacay. Horta ninka la oran jiray Faisal, ninka la oran jiray Mujahid Musabbihi erano kale waxaan arkay isagoo dagaasto ku kacsantay baan daarkay moogti ya labada oday isagoo uu ka af Soomaali badan yahay, labada oday labada odayba uu ka af Soomaali badan yahay banaan buu digay ninkaas ayaan ka bi maay may saaxib irin dooranayna, irin dooranayna anagu hadaanu ay taageerayaasha mayelka adag ee taageera Cabdiraxmaan Ciro anagu cid ma cayno taageerayaashina kulmiyeen dadka cayidaan dadkaad maagtaan sagaasha kaba waxaanu ku haysan Ciro wuu iska qoslayaa, Ciro wuu qoslayaa. Hal su'aal baan idin weydiiyo Muuse musharrixiina la yidhaaho Muuse, Muuse afka muxuu la taagaya horta? Muuse maxaa uray horta? Waxaan Muuse uray horta horta waa nooc ma bal su'aashaasan idin weydiiyey eeg anu macaayo kulmiye anu kulmiye oo taageersanay laakiin xusbigan aad u taagarsan anigu waxa weeye xusbiga la hadda wadani sagaasha ka wadna caydaan maalin kasta waxa tiraadaan, waxa tiraadaan musharrixiina ninka la yiraahdo musharrixiinu ninka la yiraahdo musharraxa Ciro wuu qasliya bal soo weydiiyo adeerkiin Musabbihi waxa ku tiraadaan adeer Musabbihi Ilyas Eges Burcu wuxuu ku yiri Muuse afka maxaad la taagtaa, Muuse afka maxaad la taagtaa bal kala wadaa soo weydiiyo ya qadaad weyn ayaa ino dhex raacays war may qadaad weyn, war qadaad weyn deen dhex raacin mayso qadaad weyn taa loo duceeyo nimayo dad masaakiina weeye 400 qof baa ka dhintay, dad maalinta lagu digto maaha, dad maalinta dalacaya maaha. Ilaahay u dhibaatada haysata ka dulqaad umad ee masaakiina weeye dadka Suuriya iyo Falastiin iyo meelaha lagu leenay bad weyn ka ooyna weyn ka u tukana weyn ka Ilaahay dadka muslimka Ilaahay u doog gargaar. Anagu markaan waxaan leeyahay reer Muqdisho Ilaahay uu doog gargaar, dad dhibaataysan weeye, dadka dhibaataysan Ilaahay dhibaatada daga saaro. Kolley imika tacsibaada u taale tacsidu marka dhamaato ciyaaro halku meel ka soconayaan waxay istaagayaa daba jirto, waxay istaagayaa ma jirto, halkii unbay inoga bilaabmaysaa bartii ayay inoga bilaabmaysaa horta ka baxaan, ka baxaan tacsida horta. Dee waa jahil Muuse waraa cayn wariya Axmedow cayn cayn anu waa necebay madaxda qaranka deen la caayo waa necebahay, inkastoo anagu wadani anagu iskanu maalin kasta deen la caayo laakiin waxaan ognahay anagu inaanu guuleysanayno ayaan ognahay. Sacadiye walaal aad buu saameeyaa anagu waxaan ognahay haddaanu nahay taageerayaasha wadani taageera mayalka adag leh maalin maalmaha ka mid a wadanka inaanu xukumi doono waayo ninka cire la yidhaaho waxa weeye madaxweynaha keliyata ee la dhaariyey weeye. Faisal Calo Waraabe lama dhaarin, Musabbihi lama dhaarin, ninka la dhaariyey waa ninka la yidhaaho Ciro wuu iska dhaarsan yahayba. Marka waxay ahaan lahayd badala baa ta ka ceshay dahadhay inay meesha inay usii baneeyaan boodaga ya labaata ka ceshay hadhay inay usii baneeyaan ba iska ahaan lahayd boodaga meesha diina turasho iyo diina waxba galaan bada maheenba. Laakiin dhalinyarta dee Soomaaliland ee walaalayaal inaga daaya qabyaalada waxa ina dilay dadkeenii naga reebay qeyrkee naga reebay waa qabyaalad weeye. Waxaad ka faa'iidaysataan, waxaad ka faa'iidaysataan bal caawo nin kasta uu doodii baldhuux soo dejiso keligaa dhageyso qolkaaga la gal saddexda nin ee tartamayay ninka hadalkiisa ku qanciyo dooro aniga ninka hadalkiisa caawiya qanciyo waa Faisal Calo Waraabe runtaa fiican nimayo ninku hadalkiisa aniga caawiya dee qanciyey aan si war waxay waxaan aafadaa hadda anigo hadda Faisalow hadda Faisal waa sahay
ninka hadalkiisa qanciyey, wallahi waa Faisal. Insha Allah Sacadiye, insha Allah, ha waxaan noqonayaa insha Allah madaxweynaha dowladda Somaliland ee isku keeni doona dhammaan dhalinyarta. Laakiin iminka maaha, iminka maaha, hortaan gaboobo waxa la baas way la ciraga kaaso baxda maahane ee lasma sharaxabe markan gaboobo aan de oday noqdo insha Allah de sharax doona. Yoonaysan wallahi mubaarak waa tri, yoonaysan wallahi war mubaarak wallahi, anaku riyoon mayne orod walaalo dadkiini dhintay ee qaraxyada walaalo ku dhintay, orod walaalo dawe dadkiina walaal dawe walaal xabaalo qota walaal Ilaahay bariya walaal Ilaahay bariya. Anaku walaal dood lay faan ku jirnay, siyaasiyiin baan ku jirnay, dad baan anagu tashaday meel wada degay baan nahay dad walaalaban. Marka walaal aday ku taalay horta qof iska dhiban baatay horta kusii dhibimayne falwanoo iyo mar kale ida insha Allah bismillaahi kariim aduu Faisal ku qanaac dooro hadii kale de anu Faisal waan ku qaracay, anu Faisal waan ku qaracay, Faisal waan dooran lahaa maanta dalkii aadan joogo oo lilaa codee Faisal cali waraabaan de codayn lahaa. Laakiin waxaan ogahay codkaygaas inuu khasaarayo halka cod aan Faisal cali waraaba siiyey inuu ka khasaarayo ogahay. Waa halkana jeegaanta aad fadhida dalkana garaajis baa fadhiya oo Faisal tobanka madhac ciidda galaa wataa cod siin maayaan de Faisal wuxuu wataa toban midood ciidda galaaba wataa eeg dadkeena kale adeen taageeri lahayn wixiina wax ku tagi lahayn da Faisal. Faisal wuu soo bixi lahaa, soo kuwan garaajiskiina taageeraya cirra taageeraya habar awaliya habar jeclaad de wataa Muuse Bixi wataa eeg. Anigu hal codo aan siiyo ninka la yidhaaho aan siiyo da Faisal cali waraabe de waa kuma soo baxaya walaal da Faisal, halkii cod Faisal de kuma soo baxaye. Aynu isku tagno gacmaha aan isqabsanno madaxweyne daacada wadanka horumar gaarsiin kara hadaad rabtiin waa Faisal cali waraabe wallaahi wallaahi billaahi waa Faisal cali waraabe. Ninka wadanka horumar gaarsiin kara, ninka wadanka dhisi kara, ninka wadanka ka saari kara ana reer hebelay wuxuu ku leeyahay Faisal cali waraabe. Doorashadan hadaan ku guuleysto walaalay, hadda insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim, doorashadan hadaan ku guuleysto qofka dambe qabyaalada yimaada baa waan xidhayaa walaadeeg, waaban xidhayaa buu Faisal cali waraabe waan xidhayaa buu wallaahi. Khaliif Soomaali waa mid, walaal Soomaali walaal waa mid, waa dadkii xanuunsanay walaal iska qarxay walaal qarxay saad ka tiin isaga masaakiin weeyo meelahaas ku dhex waashin mugti Soomaali waa mid way waashin mugti. Ilaahay idin soo hadiyay, Ilaahay idin soo hadiyay, dad iska khafiifay weeyo mugti, dad iska khafiifay weeyo mugti. Meel kasta wax la soo taagan yihiin Soomaali waa mid, insha Allah Soomaali maalin bay mid noqon doonta insha Allah. War oran naga tag insha Allah lahayn ya warnimayo ninka ma doorana, ninka la leeyahay mujaahid ka weyn aan daan doorano gadaad weyn blok may ma iska daayo walaal gadaad weyn walaal blok lama saaray wadaska masaakiin weeye. Waxa ka lumay dadka nabad ba ka luntay nabad, dadkan la yiraahdo gadaad weyn nabad ba ka luntay nabad, nabad dibay doon doonaya nabad iyo arkay Soomaali waa mid walaalayaa walaalay abbo waxaan ku nabad aw nabad maradi way diinaysay orod adigu nabad door Ilaahay ga weydiiso, Ilaahay weydiiso tukadi oo si fiican inda was weysu dhaa salaadina ba cid kama qabasho we ya bal meeshaan taaganna eeg, meeshaan taaganahay, meeshaan taaganahay waxa weeye musharaxiintii Soomaaliland inay soo galaan TV-yada live soo galaan, markay live soo galaan doodooda barta isku wada yarsadeen qadaad weyn tan aragtay de sagaashka u taagan Soomaali weyn, Soomaali mid waaye, Soomaali mid waaye, Soomaali mid waaye, Soomaali mid weeye, wataa lacagta de lagaga ururinayo Hargeysa, wataa lacagta lagaga ururinayo lacagtii dawooyinka, lacagtii dadkaaga cunto siisan lahaayeen baa lagaga ururinaya, ee lacagta la ku ururinayo cunno walaal dawo siista, dawo siista. Anagu wadi nahayna waxaa tiin dad walaalada yaatiin wallahi wadi nahaya wallahi. Qaraxa ka dhacaysi Muqdisho saan ugu xumaaday weliga yallaahi wallahi uma xumaan, waayo dadka kalaba ee waan ka xumay eeg, dadka de Falastiin de la kuleynayo, kuwa Afghanistan de la kuleynayo, kuwa Suuriya de la kuleynayo, waxaas dadka waan ka xumay. Laakiin in la dhiigo Soomaaliyeeda walaalkay de markuu qarax ku dhaco eeg waan ka xumay. Laakiin marka la ismaagayo ee la isdagaalayo ee de la isku jawaabaya waa markaad namaagtiin aadna caydiin ee nabad iyo horumar iyo kala dambeynta aanu gaadhnay aad nagu xaqirtiin, markaas ma anagu dimaagaynaa. Laakiin marka loo demar demar ka wada dad maagana maaha ya warka u dhii
aynu ku noqonno aynu ku noqonno doodayna aynu ku noqonno qof kasta qof kasta dhalinyara soo rogo caawa doodii soo rogo dhegayso bal doodii waxa kaaga soo dhex baxay bal dhegahaaga iyo caqligaaga bal lacagta loo ururinayo waxa cunaya farmaajo wara cunaa duu doonay naga axmedow adoo horta maxaa naga hor dhigaysa waree dhan waxaanu gudbaynaa oo kale dhalinyarta reer Soomaaliland waxaan idiin sheegayaa cuqaasa iyo salaadiinta iyo odayaasha waaweyn oo dhan in la xidho abaladeeg odayaasha waaweyn doorashadu deynta socoto waxaa socota dee doorashada 15 cisho ee ka hadhay 15 cisho ee doorashada ka hadhay la xidho odayaasha la xidho odayaasha la xidho 15 cisho doorashada dee inaga hadhay odayaasha la xidho odayaashan waaweyn ee TV-ga da soo fadhiisanaya ee qabyaaliyiinta ee kula qabyaali baanu nahay ee maalinka sadde ka hadlaya imiga kiilo oran jiray boqor buur madow maalintii dhawowtay TV-ga maruu ka hadlayay maxadiis buu tirinay haddana anaku nahay habar jecel hadaanu nahay ficilka dhakaw dhakaw in lagama siiyo habar yoonisay waxa ay waxa war saacad musow dadka iska celiya idinku farama buurad ku sidataan waa suldaan dambi wuxuu ku leeyahay boqor baan ahay dad Soomaaliyeed waan ku cambaarinayaa boqor buur madow waan ku cambaarinayaa aniga boqor ima tihid waxaad boqorada adintay ma jirto ilaa inta sidaa aad u hadlaysid ee dadka daas ku duraysid dadka walaalada ee meel wada dega intaad isku duraysid boqor buur madow aniga boqor ima tihid walaalahay boqor maalintaad ii noqonaysa waxa weeye boqor maalintaad ii noqonaysa waxa uu warkaal haarta axmedow warkaal horta ku xiray war waan xiray war mid ba hooyaday caayay mid kale waan isla waxa laba nin baa iska dhalay qofka hooyada caaya waxa weeye qof laba nin iska dhaleen futada deel ka dhalay qof dumara ma dhalin hadday qof dumara dhashay uu garanaya ixtiraamka iyo sharafta ay hooyadu leedahay uu garanaya odayaashan waaweyn ee TV-yadeena la soo taagan qabyaalada waxaa laga yaabaa odayga weyn ee TV-ga la soo taagan qabyaalada waxaa laga yaabaa islaantiisii waxa uu haysaa laga yaabaa caruurta waxaa laga yaabaa meherad bay haysataa oo dawo shaqaysaa waxaa laga yaabaa caruurta iyadaa biilisa waxaa laga yaabaa isagu caruurta dawarba kama hayo caruurta ma biiliyo inta marduuf qaada loo soo qaado marduuf qaada buu TV soo istaagaya TV haddaanay reer hebel anagu haddaanay reer hebel bartaan waxaanu ka cambaareynaa reer hebel gabigu soo wooday weyn weyn ilaahay ba weyn waaxda marduuf qaada hadda loo soo qaado lagule marduuf qaada deegu dooro marduuf qaada qabiil dhan ku caay marduuf qaada dadka odhan kuwada maago dadka odhan deegu sare odayaasha nimayow dee iska qabta odayaasha waaweyn ee bilaadhaqanka nimayow dee iska qabta ee TV-ga dilo soo taagan daaf lagaadida iyo caydayo maalinka saddex qabiil caayaya waxay naga qabtay nimayow dhalinyartiina yaryar qabaali ma naqaano ma naqaano ninkana baris ku dhacdeen waxa ma naqaano waxaynu Soomaaliland wan luufayn dad jecel ba inay Soomaaliland ban jecel lahay laakiin dadka waaweyn odayaasha waaweyn ee tuugta ee koofiyada waaweyn sita ee maalinba xusbi ka jaada odayaasha naga qabta odayaasha waaweyn inaga qabta kun wanaagu walaalo markaan qeyliya kaliya ma qeyle dad walaal qaadi qaasi walaashaan ay keen walaal ila qeyshe awu su'aashadu weeye adigu weydiisay weeye qaad ma ku qada anu qaad kaliya ma cuno hadaad rabtid qaadi inaad daadid walaashaan ay keen ay ila taado qaad kale cunte kaliya biyo aan daafka qarbuule warkowdi marka odayaasha waaweyn dadka caayaya dadka maagaya dadka aflagaadeynaya inaan isku qabino weeye waa inaanu meel uga soo wada jeesanaa inaanu meel uga soo wada jeesanaa weeye nin kasta u taageer qofka rafid taageer laakiin odayaasha waaweyn TV-ga la soo taagan caayida iyo aflagaadada nimayow dadka iska ilaaliya waan loo faynaa dhalinyaro ay u nahay dad jecel bay u nahay inaanta waxaan arkay asnan baan arkay maalintii xuske SNM wallahi waan yaabay wallahi kaligiiba anoo banaan marayeen fikray waan fikray maxaa dhacay baan isigniyo maxaa talo isbedelay waxaan arkay SNM tii loo kala saarsaaray qabiil qabiil oo nin kasta afartiin inay reerkiisa hadda soo qaatay uu meel keensaday war daqadaad weynay caayina walaal qadaad weynay walaal caayina walaal tacsiba idin taala inaad in maago ma rabo in maydan caaya afkaygan khayr kuma ogiyo wallahi afkaygan khayr kuma ogi mise waxay baad u barateen inimayo caaydood barateen caaydood barateen oo samaha iyo wanaag iyo sharafta waxa kama heshin Soomaa wallahi saadiyay wallahi kama helaan sharafta kama helaan wallahi sharafta iyo nabada iyo soo dhaweynta waxa kama helaan
anagu waxaan u soo naqaanaa qadaad weynta, anagu waxaan u soo naqaanaa qadaad weynta. Qadaad weynta lama soo dhaweysto, lama soo dhaweysto dad dhaqan xun weeye. Wallahi billahi talahi sharaftay nicibi iyo sharaftay nicibti isugu horta islaanta yara bartan samuuradda horta kaga xaartay blog saare waa tamba sug hudaay eedda beedhmaan ku dhiibay beedhmaan beedhmaan baan ku dhiibay beedhmaan kaga dee aan ku fadhiisay hudaayeedu islaam wey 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 oo intay maqashay qof life ku jira qof life ku jira lasoo galaa la cambaaray oon bay maqashay uun aabbahaas hooyadaas khaniis aabbahaas imikana ma cid banu ahayna Soomaaliland baanu ku hadlaynaa dantayada iyo waxaan ku hadlaynaa iyo qarankayagaan ku hadlaynaa Soomaaliland dhexdeedu deedma deeqo deeqadaad weynay marka Soomaaliland ka hadlayo idinku Soomaaliland dadma tiina deeq deeska baxa Soomaaliland ee idinku ma tiini deeska baxa mid kale life turta lacag horta meedii ku qorin anigu meelan ahay ee horta rabta waraa ma ahay laakiin deelan gida waa arkaa u dhig marka reer Soomaaliland oo dhamaantiin meel kasta aad joogtiin walaalayaalow deeska ilaaliya odayaasha waaweyn odayaasha waaweyn ee qabyaaliyiinta ala iska ilaaliyo waxaan ku soo gabagabeynayaa maalin dhaweey tole waxaan arkay kii khaniiska baan arkayo maama maliyuun iyo isagu life ku jiraan hadda waa khaniiskii dhamaa maama maliyuun bay life ku jiraan geesi baa teedo geesi baa ta kulaa Allah uma qof dhano la khudaaminaya baa geesiya war maama maliyuun ma dhaada geesiga dasi kale aan u taqaana waxaa tiri eeda geesi dhalaa tahay ragga Soomaalidu waxa way qarsadaan maraga Soomaalida dambarka ma la cunaa wareed meesha maxaa dimeesha talo maxaa khaldan talo maxaa meesha khaldan hortani waxaan khaldan waa nuuma haduu mar geesigaba dee looga yaqaano meelaha qadaad weyntu degto ninka maqnuudka ama khaniiska geesi looga yaqaano de geesiga dee kala sibay u naqanaaba wallahi geesiga dee kala sibay u naqaana marka dhalinyaroy waxay la dambay kooleyn oo tahay waa habeen kooley xil dambe iska seexda doodii wixii ka soo baxday doodii reer Soomaaliland caawa ay qabteen saddexda nin aduu ka dooran lahayd dooro keliga dhageyso guri soo xiro dhageyso wixii kaaga soo baxa ku dooro oo walaalayaal midan ka talinaya waa qabyaalada iska day waxa ay na dilayaa waa qabyaalad waxaanu jecelay Soomaaliland mida dalku mida Soomaaliland oo guule insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim wadanka haduu maamulo ciro haduu Faisal maamulo ninka la yiraahdo Ishaq Musabbihi saddexda nimba kii maamulaba waxa weeye ay wakiini kale waa isku wada mid inagu marka saddex waxa leenahay madaxweyne leenahay kii soo baxayba waa madaxweyneheeni laakiin dhalinyartiin iska daayay qabyaalada isku caayisiin isku maagaysiin diyeed iska daayay wargeysiga deklaasiyon de safiyar ee u naqaana geesiga qadaad weyntu midha waxa weeye wakaga la qudaamiyo ee naasaha waaweyn le xagga dambe laga garaacay geesi u yaqaana geesi kama hadba hadee geesi de qadaad weyntu u taqaanay de geesi kama waraad baan dhamaan tan dabayn salaam aya meel kasta joogtiin waxa weeye walaalkiin one love baan leeyahay one love meel kasta joogtiin one love aan isjeclaano aan isku duubnaano ninkan taageerayna waxaan ku taageerinaa waxqabadkiisa kartidiisa siyaasadiisa ninka dowladinkii la yeeyay leeyahay oo ii sheeg ninka leeyahay Faisal Cali Waraabe ninkaas hortaani hadalkiisu caawiyay ka dhacay ninka Faisal Cali Waraabe hadalkiisu waniga caawa aad buu ka dhacay deewu aad sabeelo madarkiin ninka Faisal Cali Waraabe wuxuu waxan dhisayaa warshad baan dhisayaa buu samaysay qoriya oo hubka samaysaa ayaan dhisanaya wallahi billahi wani ka faysal wani weeye mujaahid wani bilaay ka dhacay marka aad baan dhamaantiin deegaan salaam ayaa kala waxii la dambe Britolina dadku deew iska shaqo tagayaan qaar iskuulay tagayaan aad baan salaamay balantiin waxa weeye Soomaaliland oo mida one love Soomaaliland oo mida aan jeclaan oo dalkeena jeclaan oo cadaw aan iska ilaalino cadaw aan iska ilaalino qabyaaladii waxa aan iska diin aan iska jeejin xamsow qaad kaliga ima cunay walaasha ay keen walaasha qaadka qaadka ila cuntay ama ay googoysadii eeg waxa la dhigay raggii waaweynaa waxay dhaheen ama lagu hay ama laan hay eeg qaadan ku qaadaga warde muxtar jeerin boolo ama sidaahayn waa sidaa hadii aan qaad ku qaado waxay aan qaad ku qaado anuma qaad ban ku weydiiyey
qaadka haddii qaaday suwan ka yeelaya iso kaxe walaasha walaashaan hadda ila jaadoon qaadka bare taqsiim weyn taagato saa taqsiim weyn ee daw taagato wariya ee walaasha kala baad tahay af soomaali aniga ka bedelis wariya ay from burxo ay from togdheer meesha af soomaaliga lagu qoraan ka yin wariya meesha af soomaaliga lagu qoro ama af soomaaliga dadka lagu soo baraan ka yin su'aashaadana meel fog kama gaadhayo baanu meel dhuban kaga soo qabanaya meel dhuban kaga soo qabanaya wan loof dhammaantiin aad baa idin salaamaya meel kasta aad joogtiin boqortooyo habeen fiican nabadgeliyo sida aynu aato qabyaaladii waxaanay naga daayay habeen fiican bye bye.